وانكو الرميا كواب معي شبابو وانكو الرميا كواب معي شبابو موقتهي وحيداعي يا ويراركي شالي وهي كما عليسي وهي كما عليسي عبد الله واحد كتكتي ايقو والوليان حالي وابريستو وقلك يا دارورة لقو عيد شوضو ميا وير علو حري وليني يواي وكالماني وجري ولياب وجر وجر دار ورر سني وكان يرنا ورويلش ويانا مدى وريري وحنديل عنو وياها دونكيو تاريخ دكاوين وحلقة ورئيستا روح ويا راقي او هادا ويلاشا موحاد لاديه داقال ايدي ويدي كارين واختقين ايولو من وروحا كارول ليري انكستو واناك فراها يو تلاوع نايد شاقو مرها دوسا ويالا هاينا موادات شاقة ولو ان دادلقو واني كارين ويليار هادا الكيس هادي اي وحيقا يالا يالا نمان كواوين هنوالين انا ورا الله هذه الموالين حنا والينا اذا موالين ما دير لتا وبتلس كسر ورن كان نس قال ول ول والدي ورانا وها ما قلي جره كليغا والا ورير واي هدان لو ري هلو لو واشو ور وها كلو ليري دد وينو وحان كو تورين هو سيسيني وح دن باي كو ويرن هيين ورس شيطاني وح دن باي ودان عيل بتين كو وروريهله ور ما كما تن مان با ليري واو د قيلده وحبايو ولالو كو اورن ويل لا دوفسد ور وها كلو ليري ويل كايس والو هدان iyo ku yiraado on ka war gurasoo inaan waalanahay maaha waxa kale oo maqli jiray wax darankii wadaan cil galeen waayay daba joogay warsan kama suugaayo dadkani waa horu nacay arya waxa kale la yiri dadkaad waalid koodiyo walaal kood balaysa way raahay ma ogtahay kala maanay wadankeena umbad waxa ka jira warar aflaysane waxyeelada adduunkii qabana war uma haysane war nuglerna waatay wadeen dalalka waaweyne xageebay wax marayaan bariyaan hanjabeen warwaayahan guriga jaagada hiirna ay waqooyiga kuuri jim kongol gala jaraf horaabul bador guntaala sahurdatanka kiya waleri jabaan yonay kuuri koofradekshe wanan game waleri hatta maraykan ka badis kutkudiyeli leey war kaligi ma hana waayahan ba madaxweyne xasan sheekh saa u yimid tiirka toogashada 22 iyo 33 la isu gooyay aryaadna wiilkan waqooyiga kuuri gantaala subax gasho badaw ku rida la leeyahay xawno si waayo ununka arga gixsana dibta ku baar dhabila war abdullahi waxni yalla ismaa ma hiya la yiri ya badmugo ku ridaaya biyahay ka halayaan inuu dhaca ma hiya lo qaatay war abdullahi ula laqad ku gaad korto len diibde wala duunka war ka haysiine soomaalidi ugu badneeda lagu doortay mareykanka mar lawna waxaan ka baqaya madaxweynaha mareykanka inay isu sharaxaan inay ku guuleysan doonaan waa iska soo muuqmuuqata oo maxaa soomaali u diiday obama bayu aha war ingiriiska hindi iyo pakistani ba hoggaamiye maxay soomaalidu uga qayb gali weeydi oo sababta soomaaliland aqoosi u sii wayeen maslaasba anigu waxaan la yaabay Soomaalidan doorashada iyo dagaalka isku dhinac wada warwaligeed bay sidaa ahayd Cabdi Rashiid ba wakiil 64 laha gacanna waa ku codaynayna gacanna waa ku dagaalamayna war Soomaali caalamka laga doortay aan idin sheegay waa maxay dagaalkaad lagu meereysanaysiin waradii ku dhaadaan war heenex Kenya Soomaali iyo Kenyaati ku diriray oo nin Kenyaati ku dhintay Soomaalidu duug iyo karfan iyo rafisa iyo diyay bixisay taasina waxay muujinaysaa in dhaqankii Soomaalidu Kenya ka hirgalay warwiil kale dili waa Soomaali wax diyada bixiyana waa Kenyaatiga war mid ka mid ah nabadoonadii Soomaalida ee Kenya wuxuu yiri Kenyaatiga hadii qof laga dilameedkiisa laba bilood inay iska haystaan ay rabaan laakiin hadda waa xalina waxaan u sheegney qofka hadii uu dhinto in hore laga dhaqo karfana la geliyana la aaso wargooyin Kenyaatiga Soomaalidu ma waxay bareen meedka inaan la iska haysana degdeg loo aaso war Kenyaanka laftirkiisa dad xal diida ahayno dhaqan kasta baa taa wixii xal keenayo way qaataan war war ma isiin aan la meereysanine gobolada dhex degmooyay yara gacanta shabaab ku haray waxaan la sheegay Albuur iyo Aadan yabaal meenay xamaamadooda ka guranayaan dadweynaha waxay ku qasbayaan inay godad qotaan oo dagaalamaan waxaana muuqataa la yiri markay godadka galaan inay inta isku xiraan uga tagi doonaan dadka amniga falaqeeyaan waxay leeyihiin koofurt
horta gobolka midug ayay isugu tagi doonaan waxaan la sheegay waaweynkooda xeebaha gobolka midug in dooma u yaaliin yar yar kara sidii kuwa hore lugaha isaga xireen inta mowdka u dabraan inay ka dhuuma doonaan ha heeyo samigay abdullaba waxa uu yiri oo waxa gartoodii la geela uftiyo guriyahaad gubteen waxa gartoodii la geela uftiyo guriyahaad gubteen war abdullah waa godad waxa lagu yiri waa galeen war guriyahay gubeenay dadkii gowracayn laga rabaa buu ku yiri warana uu abdullah ka rumaysan maayo shabaab ba gar la galaya arya gartaa tiqin ma hatanu shabaabna hey talaad uu ma toosano horeydi geerida agtal talaad uu ma toosano horeydi geerida agtal war abdullah war ma hay sida wasiirka waxbarashada faarax abdul qadir waxa uu yiri waxa ardada iyo qoyaanka soomaaliyeed ay shabaab u beegsadaan waa inaan ummadu waxba fahmin oysan waxba baran oysan waxba diidin laakiin war laana hayse kuwa aan dugsiga jaamacad midna dhigan baa inta u dul qaada waayo qoryoodii qaatay iska difaacay wuxuuna yiri marnaba lagama yaabo Soomaalidu inay aqbasho godku yaala Afghanistan ashar lagu soo diyaarshay lagu maamulo diin iyo maadina Soomaalidu waa qoon badan tahay buu yiri warankoolo Faarax Abdul Qadir waxa kale uu yiri maalin dhawaad waxaan maqlay qawaarish dha wasaaradda waxbarashada iyo iskoolada Soomaaliya waxa lagu bandhigaa waxaan banaaneyn buugaagta nusuqay taale ha akhriyaana waraadi wax diinta ka baxsan ku yaalaan in qimaasi iyo istishhaadi mar haday san buugaagta ku oolin shabaab xaqiiqada wax banaan maaha warnimanka waxbarasho ma ogolo waa booka xaraam war qarixii macallimiinta iyo ardaydii jaamacadda Banaadir Shaam oo lagu laayay iyo kii ardaydii halka ay saamaha lagu laayay iyo weerarkan hadda ay leeyeen anagu wasaaradda waxbarashada aan u soconay iyo aqoonyahan badan oo Soomaaliyeed waarsi ku dileen iyo culimo badan oo ay ku gaadeen masaajidda waxaas markii la isu geeyeen umada rabaan inay indhaha ka ridaan waa iska cadda qof wax fahmayna ay cul la yihiin wararta waxaan idin weydiiyay Shaam oo ku dhaqaatiirta ku laayay shabaabku markay dhaawacmaan yaa daaweeyay war ma fi qofkii ka dhaawacma way dhameystiraan war abwaan guurana waxa uu yiri baagsiga tacliinta iyo baabiinta lagu wado waa yey baraarugin haddaan sii bayaaniyo ummadii wax baratay maskaxdeedu bislaato been laguma dagi karo warow wadajana war ma haysan madaxweynaha Puntland Saciidani wuxuu ku baaqay degmooyinka shabaab laga qabsaday in loo gurmado oo dadka shacabka ku dhibaataysan wax la gaarsiiyo oo dawladda iyo maamul goboleedyadu baa insan u kala haadin war waxaad ka tagtay hal ku dhigi madaxweyne Dani ee ahaa in degmooyinka la gaarsiiyo dimuqraadiyadda war ma haysan Soomaaliland beeshii caalamka soo faragelisay war ma tan dhaar geysa laga dhisay jamhuuriyad iskeed u madax banaan baanu nahay meere jarnaga boose war ma xalanaayo beeshii lixada xaq u guuray horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haduu dhigi jiray war intaan leedin heshiisina heshiiya ilaa wax lama dhaafaan abuu ogaa war dad waalan baa tiina warka hayga qasinine beeshii caalamku waxay soo jeediyeen in doorashooyinka lagu qabto muddadii komishanka doorashooyinka Soomaaliland u cayimeen waxayna walaac weyn ka muujiyeen wada shaqayn la'aanta xukuumadda iyo xisbiyada marka khilaafka waa in la xaliyo bay dhahayn 13ka November ka hor war beesha caalamka ciray Faisal Cali Waraamiye ku mowqif noqdeen war farxaan oo war ma haysida mucaaradka Soomaaliland waa soo dhaweeyeen soo jeedinta beesha caalamka war gooyin horta lacag ma keenan beesha caalamka war faradu fuulay wal duweeyana hadii oo beesan dhimisay ku weelayaan taladiyo war sidii koonfurta Soomaaliya hadii beesha lixaad Soomaaliland soo faragelinayso gabaasa maxuu lahayay dadkaygu hadow taashaday maxaa loo daba socdaa war sideedaba af muslim iyo af gaala midna maaha heshiin mayno yaanan la heshiisiin war umad taladu waa dowlan taliye warana waxa maqli jiray ragta shada waa toli kara haajo kala taaga war ma tala raaca haa wa ma tala keenaa haa war talaada ku nool baa la yiri ayadu kuguma noola war waxa la yiri tashada ma qasaara tabcadaana ma bahdo war war ma haysiin wasiirka maaliyadda italiyaan naba suuda waxay kulan la qaateen ganacsatada madaxda bangiyada iyo madaxda shirkadaha waxayna kala hadleen inaysan shabaab maal gelin oo aysan hatan siin akoonadoodii bangiyadoodana aysan marna hantii u socota war kala maanay war ma haysiin hadaan arki jirteen shabaab oo shirkadda isgaarsiinta Kenya Safaricom taawarada jajabinaya maanta waxay marayaan inay jajabiyaan taawarada shirkadda isgaarsiinta Hormuud ilaa haddana inta looga waxay ka dhacday deegaanada Cali Kibir iyo Qayb iyo Maarsamage marka ujeedadooduna waa iska cadahay oo waxay tahay dhaqaalaha iyo hantida iyo nolosha Soomaalida inay burburiyaan war cid kasta oo Soomaaliya cadaw ku ah Hormuud ma nabad geliso sababtoo ah berigii Soomaaliya iyo Kenya oo qilaaf ku dhaxmaray Kenyatigu waa burburu jireen taawarada Hormuud war maada ma u shunun ki dheeray dhufata war ceel ummadu ka cabta ninkii nabad gelin waayay taawar iyo guri midna nabad gelin maayo horta anigu waxaan la yaabay mar waa inka shirkadaha dambiye marna taawarada burburinaya EFC ma isticmaalaan miya war waxaa la yiri dhimashada nin diido aan dhigiso
هورن دقي لما سن مو قني مو دحلا.